Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa maanta qaatay doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso iyagoo maktabadda qaranka ka qabtay shaqo maalmeedkii sida joogtada uga soconaya maktabadda qaranka. Shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdanta waa kuwa ku faraxsan shaqadan qaranka dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka, lagana soo qabtay shaqooyin loo soo dhabar adeegay, haddana maraya meel fiican. Barnaamijkan isxilqaan waxaana Ilaahay uga mahadcelinayaa in maanta shaqaaluhu ay si fiican oo mug iyo miisaan leh uga qayb qaateen barnaamijkan isxilqaan. Run ahaantii shaqaalaha Soomaaliyeed maanta iyaga ayaa cudud u ah qarankan. Agaasimaha guud ee wasaaradda baatroolka iyo macdanta Soomaaliya, Xuseen Cali Axmed, ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in dalka intiisa badan lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana lagu dhisayo isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Agaasimaha ayaa sidoo kale iftiimiyey muhiimadda maktabadda qaranka u leedahay dalka. Aragtidan cusub ee ah mashruuca isxilqaan ee dib loogu dhisaayo guud ahaan burburkii xamar ka dhacay gaar ahaan xarumihii dowladda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii aan nahay shaqaalihii wasaaradda baatroolka iyo macdanta in wareeggan uu yahay wareegga toddobaad ee aan kaga qayb gelayno. Haddii ay noqon lahayd dhismaha National Theatre-ka, xarunta murtidii madadaalada, maktabadii qaranka iyo maaragtay matxafkii, markaa u soo laabto ahmiyadda maktabada qaranka. Maktabadu waxay ka mid tahay mashaariicdii hore maaragtay dalka uu u sameeyey, waxayna ahayd ubacdii ama laga daawan karay wax soo saarkii aqoontii dalka. Maktabada waxaa laga heli jiray wax alaale wixii qoraal ah ee dalku uu leeyahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleeman, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.